habeen wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin ra-iisul wasaaraha britain ayaa wajahaysa mucaaradad xooggan oo uga imanaysa xisbigeeda kaasi oo ku saabsan qorshaha ay uk uga baxayso midowda yurub warbixin dheeraad ah ayaanu kaga haynaa westminster qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah dalka masar waxaa ka jirta cabsi ah in laysku eedeeyo wararka been abuurka ah oo loo isticmaalayo in mucaaradka lagu aamusiyo waxaa kaloo aanu idiin haynaa sheekada wiil south africana oo ku dadaalaya sidii uu u daryeeli lahaa mid ka mid ah duurjoogta ka sii dabarga'aysa dunida doodda khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa saamaynta xagga siyaasadda ee qurbajoogta soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha waddanka kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha britain theresa may ayaa saaka baarlamaanka soo hor istaagtay si ay uga dhaadhiciso heshiiska brexit ay uk uga baxayso midowda yurub dhinaca kalena waxaa garab socday wasiirro xukuumaddeeda ka tirsan oo iscaasilay maanta iyo eedamo isa soo taraya oo lagu dhaliilayo hoggaanka theresa may hadda xubno ka mid a xisbigeeda ayaaba bilaabay hanaan ay ku dardargelinayaan in jagada looga xayuubiyo waxaana jacob rees-mogg uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee ku adadag ka bixista ay uk ka baxayso yurub wuxuu sheegay in uu qoray warqad hoggaanka lagula loolamayo ra-iisul wasaaraha waxa aan u baahannahay waa hoggaamiye midowda yurub u sheega in aanay suurtagal ahayn in boqortooyada ingiriiska la kala qaybiyo wax suurtagal ah maaha in aan galno heshiis qayb ahaan xuduudaha xadidaya macquul maaha inaan bixinno 9.3 bilyan oo geniga sterlinka oo ah lacagta canshuur bixiyayaasha oon ku beddelanno ballanqaadyo kooban iyo heshiis loogu talagalay in 9.3 bilyan lagu fuliyo maanta gelinkii hore xogayaha ka bixista yurub ee uk dominic rab ayaa iscasilay isagoo sheegay in heshiiska uu halis gelinayo midnimada britain waxaana bogiisa twitter-ka uu ku yidhi si niyad sami leh kuma taageeri karo shuruudaha heshiiskan lasoo jeediyey ee aanu la galayno midowda yurub inkastoo haddaba ay la kulmayso mucaaradadii ee ugu xumayd oo sii kordhaysa ra-iisul wasaare theresa may waxay haddana ku adkaysanaysaa in sida ugu fiican ay uga fakirtay danta dalka iyadoo heshiiskan ka difaacday golaha shacabka waan ogahay inuu ahaa geedi socod adag wuxuu nagu qasbay inaan wajahno arrimo badan laakiin brexit hagaagsan oo danta qaranka ku jirto waa suurtagal waxaan ku adkaynaynaa inaan qaadano go'aan adag haddii aan ka codayno heshiiskan waxaan ku noqon doonaa halkii aan ka soo bilownay qalqal kala qaybsanaan iyo inaan ku guuldaraysano inaan fulinno go'aanka dadka britishka ah ee ka bixista midowda yurub haddii aan u codayno heshiiskan dalkeena si wada jir ah ayaa u soo celin karnaa innagoo ka faa'iidaysanayno fursadahana horyaala dhanka kale midowda yurub ayaa sheegay in ay qabanayaan shir 10 maalmood gudahooda oo ku aadan 25-ka bishan novembar si loo ansixiyo heshiiskan madaxweynaha golaha yurub donald tusk ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu xaqiijinayo danaha 7-ka dowladood ee xubnaha ka ah midowda yurub waxaana uu yidhi waxaan shalay si weyn u dhuuxay hadalkii ra-iisul wasaaraha dabcan ra-iisul wasaaraha iyo anigu isku dhinac kama taagnin arrimaha ka bixista tan iyo bilowgii shaki inooguma jirin in ka bixistu tahay xaalad guuldarro noo wada ah wadaxaajoodkana wuxuu ku saabsanaa keliya in la xakameeyo dhaawaca haddaba waxaanu si toosa hadda u eegi doonaa sawiro toos ah oo ka imanaya aqalka baarlamaanka aan idhaahdee xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan number 10 halkaasi oo la filayo in ra-iisul wasaare theresa may ay shir jiraayd ay goordhow ku qabato waana war deg deg ah oo hadda soo dhacaya waxaana sugaynaa isha ayaan ku haynaa inta uu shirkaasi jiraayd uu dhacayo wixii ka soo kordho inta barnaamijka aynu ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa shirkaasi theresa may ay qabanayso daqiiqadahan ugu soo beegan
waxa jira walaac kordhaya oo ku saabsan xanibaada lagu soo rogay xurriyadul qowlka waddanka Masar tira badan oo wariyaal ah iyo dhaqdhaqaaqayaal ayaa lagu xiray iyagoo markaas lagu eedeynayo in warar been abuur ah ay faafiyeen kuwaasi oo sharci darro ku ah qaynuunka waddanka Masar dhaqdhaqaaqayaal dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qaynuunka cusub ee la ansixiyay bishii July uu quseeyo baraha bulshada si markaas uu u sii xumeeyo madax banaanida hadalka dowladdu waxay sheegtay inay markaas isku dayayso inay la dagaalanto wararka ku tirikuteenka iyo xasilooni darrada ku abuuraya suhaybe maxamed badqas ayaa ka warramaysa arrimaha markii hore waa ay fiicnaayeen haweenka iyagoo goonno gaaban xiran ayay wadooyinka mari jireen cidna ma fiirin jirin haddii uu nin bareediyo gabar booliiska ayaa ka xiisayn jiray tani waa amaal fadxi waa hooyo masaari ah oo 40 sano jir ah waxa ay muujinaysaa caro sababtoo ah hal maalin ayaa laba jeer lagu xadgudbay fariin ay soo dhigtay Facebook-geeda ayay ku eedaysay dowladda in ay ku fashilantay difaacidda dumarka laba maalin kadib muuqaalkan albaabka ayaa lagu soo garaacay amaal waa la xiray iyada oo lagu eedaynayo warar been abuur ah amaal ma aha qofka keliya ee sidan uu sharciga u qabtay sayga amaal waa qareen u dooda xuquuqda aadanaha dacwadan waa mid lagu aamusanayo cid walba oo iyaga ka soo horjeeda mas-uuliyiintu waxay u isticmaalaan qof walba oo ka aragti duwan in ay ku ciqaabaan marka laga soo tago xilka rasmiga ah haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda dhaqaalaha ama arrimaha bulshada dowladda ayaa sheegaysa in ay ku dadaalayso la dagaalanka wararka ku tirikuteenka ah 3 bilood gudahood waxaa la baahiyey 22,000 oo warar ku tirikuteena oo aan sal iyo baartoona lahayn oo looga gol lahaa in lagu abuuro jahwareer xasilooni darro iyo madax wareer dowladda ayaa samaysay taleefanna si degdeg ah loogu soo gudbiyo wararka been abuurka ah balse howlgalkan ayaa u muuqda in uu intaa ka ballaaran yahay boqolaal website ayaa tan iyo sanadkii hore la xiray qaarkood waxaa lahaa warbaahinta dowladda dhaleeceeya iyo kooxaha xuquuqda aadanaha mas-uuliyiinta masar ayaa diiday in howlgalkan uu yahay qaab ay ku hor istaagayaan xurriyatul qowlka ma arko in si habaysan loo mamnuucayo fakrada gaara xor ayaa tahay inaad sharaxdo fakarkaaga adigoon cid kale ku waxyeelaynin balse kuwa sheekooyinka been abuurka sameeyay iyagaa mas-uul ka ah hadday wariyaal yihiin iyo haddii kale sayga amaal waxa uu rajaynayaa in la sii dayn doono balse dad badan waxa ay ka cabsi qabaan in xadka wax lagu sharixi karo uu soo yaraanayo bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ee barnaamijka dacwad ogaha guud ee sacuudi carabiya ayaa u raadinaya xukun dil ah 5 nin oo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen dilkii wariyihii Jamaal Qashooji ee qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii hore ka dhacay waxaa kale oo jira warar sheegaya in wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ay ku dhawaaqayso xayiraad la saarayo 17 qof ee lagu sheegay inay ku lug lahaayeen dilkaasi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku amray ciidamada in ay ilaaliyaan shirkadaha Shiinaha kadib dhac loo geystay shirkadaha Shiinaha ay maalgashteen ilaalada ammaanka ayaa la rumaysan yahay inay caawiyeen xarumahan 5 danjirayaasha reer galbeedka ee ku sugan Beijing ayaa warqad u qoray hogaamiyaha xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee gobolka Xinjiang oo ay kaga dalbanayeen inuu sharaxaad ka bixiyo dad gaaraya ilaa 1 milyan muslimiinta Uyghurska oo ku xiran halkaasi Shiinaha ayaa si carar leh uga jawaabay warqaddaasi iyagoo sheegay inay xadgudub ku tahay heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda meere qabow oo 15 yar leh oo ka mid ah xidigaha ugu dhow qoraxda ayaa noqon kara bartilmaameedka ugu weyn ee lagu baadi goobayo nolol ka baxsan midda solarka systemka meerahan oo lagu qiyaasay in 3 jeer uu ka ballaaran yahay dhulka ayaa lagu arkay isaga oo markaasi ku wareegaya xidiga Banat cilmi-baarayaashu waxay rajaynayaan in jiilka mustaqbalka ee teleskoobka ay awoodi doonaan in wax badan ay ka sheegaan calaamadahaasi marar badan waxaan ka wararnaa dhibaatada ay wajahaan wiyisha duurjoogta ah waxaana ay ka mid tahay xayawaanka khatarta badan ku jira ee caalamka ka sii dabar go'aya
Afrika waxaa lagu qiyaasaa in ay ku hareen ilaa 25,000 oo kaliya. Laakiin Wiliyar ayaa doonaya u dhasha waddanka South Africa taas inuu beddelo. Cabdixaafid ayaa ka warramaya. Miki waa ka bidixda xigaab. Waa wiyi lix jir ah oo madow, hooyadiina waxa dilay ugaarsato aan sharci haysan. waxaa la joogaa Hunter Mitchell oo 12 jir ah. Hunter innaba caadi maaha, hawlgal muhiim ah ayuu wadaa. waxay bilaabantay 13 December 2015 markii aan maqlay wiyil yar oo meel cidla ah lagaga tegay. waxaa markiiba niyadeyda ku soo dhacay in wiyishu tahay xayawaan aan khatar lahayn. inaan caawiyo ayaan go'aan ku qaatay oo aan dhaqaale u ururiyo. ilaa iminka Hunter waxa uu ururiyey $16,000 lacagtaasoo lagu caawin doono wiyisha sida Miki oo kale. waxaa lagu ilaalin karaa xarumahan oo kale ilaa inta ay ka weynaanayaan si loo geeyo kaymaha amaba duurka. dhaqaalahan ururino oo dhan waxaanu ku bixinaa in la badbaadiyo wiyisha agoonta ah, waayo aabahood iyo hooyooyinkood ayaa dhintay. haddii aanu badbaadino dhallaankaas, waa ay kori doonaan wiyilo kale oo yaryar ayay dhali doonaan, muhiimna waxay u yihiin jiilasha dambe. Hunter caan ayuu noqday bulshada dhexdeeda. arrintana waxa uu kaga faa'iidaysanayaa inuu kor u qaado wacyigelinta ilaalada xayawaanka. waxa uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo doktor, laakiin waxa kale oo uu doonayaa inuu sii wado ilaalinta wiyisha duurjoogta ah. mar walba waxaad nagala socon kartaan bogga BBC Somali Facebook. fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka. si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunidaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. weli waxay noo soo socdaa qaybta dambe ee caawaad ku daawan doontaan barnaamijka Doodii Khamiista oo aanu ku eegi doono saameynta xagga siyaasadda ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha dalka. wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa daawadayaal. habeen wanaagsan mar kale, waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka ee BBC. waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa wajahaysa mucaaradad xooggan oo uga imanaysa xisbigeeda, kaasi oo ku saabsan qorshaha UK ay uga baxayso midowga Yurub. 10 sano ee lasoo dhaafay waxaa labalaabmay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, hase yeeshee doorka lixaadka leh ee ay ku leeyihiin dibudhiska iyo weliba dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ayaa ah mid aad u weyn. waxay si weyn uga muuqdaan siyaasadda dalka. haddii aynu eegno golaha fulinta ee dowladda, waxaa si weyn ay uga soo dhex muuqdeen siyaasadda dalka oo weliba golaha fulinta ee dowladda in ka badan 55% ay yihiin golaha wasiirada xubno ka soo laabtay qurbaha. dhinaca kalena, jagooyinka ugu sarreeya waddanka markaynu eegno, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka soo laabtay waddanka Norway. madaxweynaha naftirkiisu waxa uu muddo ku noolaa dalka Maraykanka. haddaba maxay tahay sababta ay ku heleen saamiga sidan u xooggan qurbajoogta? waa arrinta aynu uga doodayno barnaamijka caawa oo ay nagala qayb galayaan Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye madax banaan oo degan laakiin gobolkana ka shaqeeya London, degan gobolkana ka shaqeeya, iyo magaalada Muqdisho oo qadka uga jiro wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. marka waxaan jeclahay in aan su-aasha ugu horreysa ku bilaabo Cabdulaahi Xaamud inaan ku bilaabo. maxaad is leedahay wasiir, maxay tahay saameynta intaa la-eg waxa ay ku heleen? waa mahadsan tahay habeen wanaagsan ama galab wanaagsan meeshaad joogtaan. siyaasadda sideedaba waa shaqsi hami soo galay oo siyaasadda raba inuu galo, oo mana kala soconaa inuu qofka ay ku qasban tahay inuu ama inuu waddanka joogo ama inuu dibadda ka jiro. marka dadka soo noqday oo siyaasadda ka qayb galay Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo hami u haya inay waddankooda kusoo noqdaan, ay contributionkooda baxsadaan, dadaa u haysta in deemo lagu leeyahay oo maadaama ay waddankii waagi uu dowladdii dhexay jirtay wax kusoo barteen lacag la-aan ay jecel yihiin inay deyntaas dadweynaha Soomaaliyeed dib ugu celiyaan. marka aniga ila maaha inay kala soocan tahay siyaasadda ama qofka inuu gudaha. su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye wasiir, waa run sidaad sheegtay, laakiin waddanka ma u wanaagsan tahay in 55% in ka badan ay noqdaan dad qurbajooga
oo Britain marka xilka laga qaado dib ugu soo noqonayo wadamada ay ka yimaadeen? Wallaahi aniga saas uma arko. Waxaan u arkaa inay aad ugu fiican tahay in qof intuu wadan ka maqnaa, xirfad cusub soo bartay, waxbarasho soo galay, cultures oo kala duwan ku soo dhaqmay, inuu waddankiisa intuu dib ugu soo noqdo uu dadaal ku muujiyo inuu wax xirfadii soo bartay ama wuxuu soo bartay inuu waddankiisa dib ugu noqdo. Dabcan dadka qaarna way noqonayaan, laakiin inta hadda ugu badan qiyaas ma hayo, laakiin inta ugu badan oo siyaasadda Soomaaliya kasoo qayb gashay ama soo noqdaan parliamentarian ama wasiir soo noqdo, badi way joogaan. Hadday ka maqnaadaan waqti yar ay ka maqnaadaan, laakiin dalka kama sugaan oo kama tagaan sida loo dhiga hadda. Waan gartay. Amaasan tahay Cabdullaahi Xamid kuu soo noqonaya. Su'aal lamidan ku weydiinayaa Jamaal, ma isleedahay tiradan iyo saameynta intaa leeg way u qalmaan? Anuu maya waan u arkaa, sababtoo ah dadkii u soo dhabar jabay, u soo adkaystay Soomaaliya ee dhibka soo maray, in la yeeso oo dad dibadda ka yimid ay jagooyinka muhiimka ahaa qaataan, waxaan u arkaa khalad. Bal anu waxaan u arkaa qofku hadduu baasaboor shisheeye haysto, in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka ahee Soomaaliya inuu qabtaan u arkaa. Sabab maxaad ku leedahay? Sababtoo ah markuu baasaboor kala haysto, wuxuu daacad u yahay dad kale iyo dal kale. Marka boqolkiiba boqol Soomaalida daacad ama qarannimada Soomaaliya daacad uma noqon karo. Xaqiiqdu waa sidaas. Dastuurka Soomaaliya saas ma qoray, laakiin marka waxaa leedahay dastuurka ha la bedelo. Waa loo ogol yahay qofku inuu laba dhalasho haysto. Wadamada in laba dhalasho inuu haysto lama diidana, laakiin wadamada intooda badan markaad fiiriso lama ogola. Hadda baasaboor British qof haysta Soomaaliya ma mateli karo safiir halkan kama noqon karo. Marka wadamada caalamka intooda badan, qofku hadduu dhalasho kala haysto, jagooyinka muhiimka waa laga. Qofku hadduu beec mushtar noqonayo oo dhib ma laha, jago muhiima markuu qabanayo, waxaan aaminsanahay in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka oo dhan qof baasaboormarka waxaa leedahay hadduu qofku baasaboor shisheeye haysto, xitaa hadduu xirfad wanaagsan leeyahay, yaan loo dhiibin xil. Siyaabo kale oo waxaa jira bulshada uu wax ugu soo kordhin karo, laakiin dowlad markay tahay siro badan iyo qarannimadiibuu gacanta ku hayaa. Waan gartay. Waan ku celiya wasiirka Cabdullaahi Xaamud. Wasiir, waad maqlaysaa dooda Jamaal? Wallaahi aniga hadda Jamaal isma naqaan, laakiin kuma raacsini xirfadaha dadka soo bartay. Qofka hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ee duruufo ku kaliftay inuu waddanka marna ka tegay ama baasaboor kale soo qaatay soo noqday, wax sharciga u diidaya inuu waddankiisaas siyaasadda ama dhaqaalaha horumarinta ama arrimaha bulshada uu ka qayb galo, qof wax reebi kara hadda ma jiro. Dadkana kulli siyaasad kumada mashquulsanee, waxaa jira tiro ka badan, intaas ka badan oo arrimaha bulshada ku mashquulsan, tiradaas ka badan oo ku mashquulsan ganacsi. Marka adiga maka la reebi karta, ma dhihi kartid qofkaan la jago looma dhiibayo, qofkaan uu furan yahay. Marka qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay oo Soomaaliya ama Soomaali ka soo jeeda inuu waddankiisa intuu kusoo noqdo oo contribution-kiisa baxsado. Waan gartay. Wadamada dariska hadda Ethiopia, Kenya oo kale lama ogola. Wadamada caalamka intooda badan sabab baa jirtana loo diidayo. Marka anu waxaan arkaa midda kale, laakiin dhibka anaga nagu dhacay Soomaali haddaan nahay kuma dhicin wadamada aad sheegaysa. Ma barbar dhigi kartid Soomaaliya oo burburtay? Hadda markii prime ministerkan cusub Ethiopia la doortay, dad badan oo Soomaali waxaa jira ku noqday oo gobolkan Soomaali galbeed rabay inay madax ka noqdaan, baasaboorro sheegay wateen waa loo diiday. Sabab baa jirta loogu diidayo. Markaan waxaan aaminsanahay dantii dalkii uu baasaboorkooda watay iyo dantii Soomaalida iska hor imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inaan arrimaha uu ka hadlay wasiirka waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo kale. Inkastoo arrimahan bulshada iyo dhaqaalaha ay yihiin dad qayb libaax la kuleh iyo ganacsigaba, laakiin haddana waxaa leeyahay saasoo tahay noloshii Muqdisho qurba joogti baa ku qaaliyeysay, oo qofkii maanta maqaayad gala waxaa laga yaabaa in lacagta uu ku bixiyo qada ama casha ay ka badan tahay maqaayad London wixii aad ku bixin lahayd. Aniga ma ijeda su'aasha Jamaal. Wasiir, aadan ku weydiinayaa. Waa maasan tahay. Waa taas horta waa dhacdo jirta. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dhaqaale ee waddanka guud ahaan ku xiran tahay. Hadda dowladda waxaan ku dhaqmeyna waa xalla dhaqaale oo economy oo dollar haysta. Anaga taas ma bedeli karno ilaa shilin Soomaaligi oo aan hadda dadaal ugu jirno sidii dib loogu soo celin lahaay oo miciishadii iyo shilinkii Soomaaliya laisu baalmarin lahaa. Maadaama hadda ay dollarkii wax lagu kala gadanayo, waa siyaasad aad uga soo horjeedno, aan dadaalkeedan hadda ku jirno inaan bedelno. Waan gartay. Wasiir, haddaan dhaqaalaha dib haddaan ugu noqono siyaasaddii, saamigaas tirada badan oo golihii wasiirada baarlamaankaad ku leedihiin xubnihii ugu sarreeya yihiin kulli qurbajoog, ma ku soo kordhiyaan waddanka oo isbeddel ma laga arkaa
aqoontaas aad tiri waa la yimaadeen iyo xirfadda shaki uu kaa gelin inay wax ku soo kordhiyaan dadka dadkii waddanka joogay oo sida walaalkay u sheegay u soo dhabaaladeeyana waynala joogaan waa la kala warqaataay oo ayagana xikmadoodii iyo experience-iga waa loo baahan yahay annagana dadkii kale oo hadda dibadda wax ku soo bartayna waxay keenayaan waa loo jeedaayo waa ka cadda hadda magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo dad tagta iyo Garoow iyo Baydhabo waa ka dareemaysa influence-iga iyo isbeddelka ay ku soo kordhiyeen dadka walaalaha ee wadamada wadanka ku soo noqday wasiir waa maasada ku soo noqonay Jamaal ba gacanta taagay ma u qalmaan ba tiri moqtay anu waxaan aaminsanahay qurbo joogta in la kala saaro qofka hadduu tago oo isbitaal sameysto iyo business iyo waa gooni kuwa badan oo wanaag keena jira siyaasadda kuwa gala intooda badan waxaan dhihi lahaa kuwa badan waan aqaanaa waa kuwa qurbaha ku fashilmay oo nolol hal su'aal ha isweydiiyo qof walba imisa siyaasi Soomaali baad taqaanaa qof walbana dib u raadi muxuu shaqo ahoo waddankan uu ka hayay muxuu horumar uu ka sameeyay muxuu bartay bal dib hal isweydiiyo qof walba hal raadiyo waxaan aaminsanahay intooda badan inay yihiin dad qurbaha ku fashilmay xagga nolol u raadsaday markuma waxa leedahay uma qalmaan intooda badan kulligood ma dhahay intooda badan uma qalmaan inay jaga Soomaaliya ka qabtaan baan aaminsanahay intooda badan anigu kuwa badan baan aqaanaa salaam waxaan garanayaa laba nin oo taksiila ahaa oo laysankii markii intay wax sidoo mariyan laga qaatay Soomaaliya aaday oo madaxda ka halka markii shaqadii ka kala booday noloshii ka dhaceen bay xagga la aadeen marka waxaan aaminsanahay dadka localka ee deegaanka u dhabar adeeyay wasiirka wasiirka dhul cadeynaya inuu jawaab rabo wasiir maya horta qof shaqeynaya waa shaqo aad ama taksiila tahay ama aad jaga sare ka gaartay sida maxkamadaha ama kongreska sida hadda ay gabadhanada walaashanada ay gashay qofna laguma ceeben karo lama dhigi karo qofka shaqo buu hayaa shaqadii ku cuslaatay waddanka wax ka raadsaday oo kadib dadaal uu sameeyay iyo jago ku helay aniga ilama ah inay qofka in lagu takooro inay fiican tahay shaqo waa shaqo qofku waxa muhiima inuu dareenka uu la yimid waddankiisa uu yahay boo waddankayga rabaa inaan badbaadiyo contribution baxsado haduu qofka intaas u yimid kuma takoori kartid wax gartay laakiin dalka ma joogaan Soomaaha ninkii markii shaqadii ka dhamaato dib ugu soo noqdaa heerkiisii caruurihiisii oo heerkiisii Yurub joogay wallahi hadda aniga sidaan kuu sheegay dad fara badan oo wasiir ka soo ahaa dowladii hore oo wali xamar joogo iyo magaalooyin kale oo weyn oo Soomaaliya yaa ku arkaysaa aad joogo aan waddan ka tagin inay caruurtooda u tagaan waa suurooda laakiin dadka badidooda ayaa inay waddanka aysan ka tagin wasiirku wuxuu yidhi inuu soo noqdaan ay wax qabtaan qofku dhimmal inuu waddankiisa wax ka qabto laakiin qofku inuu u qalmo weeye booska uu qabanayo hadda anigu markaan wariye ahay haddaanan aqoonteedii lahayn shaqadii ma qaban karo qofku markuu jaga qabanayo waa inuu aqoontiidii leeyahay qofka hadduun aqoon lahayn ma aha inuu jagada qabto intooda badanna waa dad ku fashilmay halkan xagga nolol u raadsaday aad iyo aad baad umahadsan tahay Jamaal Maxamed Cusmaan iyo weliba wasiirka oo isna khadka uga jiray magaalada Muqdisho Xaamud aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaadna siiseen barnaamijka caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal inta aanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa sidaasi iyo habeen wanaagsan.